walaahay hadii aanu amni jirin horumar ma jireen hadii aanu amni jirin raaxa ma jirteen hadaanu amni jirin wax qabad ma muuqdeen wax qabadka waxa keenaya amniga aanu hayno weeyaan waa wax ilaahay loogu mahadlaqo een amniga ilaahay noo taabay nooga dhigo waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa dowlad dadka soo agaasimay xafladan qiimaha badan lagu dhisayo guriga qiimaha badan balse waxaan ku darsanayaa xaafadda abaabulsheeya iftiinkii ugu horreeyay keentay inay tallabaad noqoto inay booliska saa iyagana ugu dhisaan degmadu waxaan rabnaa inay tala marka labaad annaguna noqonno boolis ahaan annaga oo had iyo habeen hanka seexanaynin dadaalka aan wadno waxaan leeyahay bulshooyinka baaqa maanta halkaan anuga diraya haddaanad amniga nagala shaqaynin haddaanad xaaladda ama daroogada nagala shaqaynin keligii waxa ma qaban karno waa inuu nin walba oo qof kasta oo mas-uula hadday haween tahay hadday salaadiin tahay hadday dhallinyaro tahay hadday oday tahay waa inuu mas-uul noga noqdaa waa inuu nin walba gurigiisa guriga ku-xiga u ogaadaa waxa ku jira hadduu argagixisan yahay hadduu xashiishadla yahay hadduu wax xun yahay waa inuu ogaadaa ou la shaqeeyaa booliska oon isku xidhnaannaa xidhiir wanaagsanaad samaysannaa ood ogaataa oo tidhaahdaa guriga igu xiga guriga igu xiga waxaa ka shikiya baa jooga dareenkaagu waa inuu shaqeeyaa boolisku dee wadagaari maaya meel walba waa inaad qofka bini-aadankii ou ku yidhaahdaa halkaa aan joogo gurigayga dareenkaagu adoo ka shaqaynaya adoo nacaya waxa xun aad tidhaahdaa gurigayga guriga agtayda waxbaa ka jira intaad booliska u timaado adoona lagu sheegayno hebelba ay soo sheegay la odhanay annagaa tallaabadeeda ka qabsanayna inaad gacan naga siisaan ku dagaal la dagaalanka muqadaraadka iyo tuugta dhibaataynaya hableheenna odayaasha ubadka guryaha loo dhacayo haddaanad na garab taag waxba ma qaban karto waxaan leeyahay aad iyo aad anoo uga mahadcelinayaa bulshaweynta nala shaqaysa ee mar walba gacan naga siisa waxaan ku dadaalaynaa inaan annaguna habeen iyo dhabaar roodadu ay noo socoto oo gacmaha isqabsanno oon wixii meesha iyadoo ona hadal badan iiga furnayn waxaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo waaxaa wada shaqaynta wanaagsan inaga dhexayso oon isku xidhannahay iyaguna waxaan ka codsanaynaa inay meelaha loo baahan yahay ee wax laga dhisi karo ee rugaha laga dhisi karo inay noola ballaadhiyaan oy wax nagala qabtaan maadaama sida ay nagu amreen taliyaha ciidanka iyo taliyaxigeenku